qaraxan wuxuu ka dhacay afafka hore masjidka Bumbashar ee xaafada Wadajir ee magaalada Baydhabo waxa ku geeriyooday inta loog yahay saddex ruux oo ku jiro wasiirkii cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheikh Xasan Ibrahim Lugbur iyo wiil isaga u dhalay waxa sidoo kale qaraxa ku dhaawacmay in ka badan 8 ruux oo la geeyay isbitaalka gobolka Bay sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka isbitaalka isbitaalka gobolka Bay oo la geeyay qaar ka mid ah dhaawacyada waxa buuxdhaafiyay dadweyne fara badan oo isugu jira heelada iyo asxaabta iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qaraxa oo noociisa u ahaa miino dhulka lagu aasay oo la dhigay meel u dhow masjidka waxay dadka xaafada Wadajir ee uu qaraxa ka dhacay ay xaqiijiyeen in wasiirka geeriyooday uu khudbadda masjidka maanta uu ka akhriyay uuna ku qornaa agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Bay Cabdi Fataax Ibraahim Xaashi oo ku sugan Nairobi ayaa Shabeelle TV u sheegay in isbitaalka la keenay 8 ruux oo dhaawac ah kuwaasi oo qaar ka mid ah dhaawacyadooda ay aad u liiteen marka warbixin kooban kaas iyo dhaawacyada maanta la keenay isbitaalka gobolka Bay inta dhimatay Allah u raxmado horta qaraxii maanta uu ka dhacay jimcihii salaada marka laga soo baxay anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka isbitaalka gobolka Bay waxaa la keenay dhaawacyo gaaraya ilaa 9 dhaawac uu ku jiro dhaawaca wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed oo markii dambana uu ku geeriyooday isla qaybta emergency-ga dhaawacyada waxay isugu jiraan dhaawacyo qatar ah iyo dhaawacyo aad u fudud waxa dhaawaca aad u qatarsan wasiirka wiil uu dhalay oo Cabdicasiis la yiraahdo oo aad wada taqaanaan oo deegaanka ka mid ah sidoo kale dhaawacyo kale ayaa isbitaalka la soo gaarsiiyay oo dhaawacyadooda oo bulshada dadka rayidka ka mid ah oo dadkii meelahaas ka dhawaa dhaawacyadooda aad bay u fudud yihiin marka laga reebo dhaawaca wiilka oo wasiirku u dhalay oo hadda dhaqaatiirta in badan juhdi ku bixinayaan ay la tacaalayaan dhaawaciisana waqti xaadirkan aan kula hadlayo ay kula jiraan qaybta saalada ama qaybta qalinka ay kula jiraan dhaawacyada kale adeegii lool baahnaa ayaa loo fuliyay baaristoodii wuxuu dhan waxaana la seexiyay qaybihii ay mudnaayeen ayaa la seexiyay waxaana isbitaalka gudis ku geeriyooday dhaawacyadaas la keenay oo kaliya wasiirka Allah u raxmado intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay caafimaad degdeg ah Ilaahay inuu siiyo intii ku dhimatayna waxaan leenahay jannatul firdaws Ilaahay inuu ka waraabiyo intaas ayaa maanta isbitaalka gobolka nasoo gaaray oo dhaawacyo ah afar ka mid ah dhaawacyada maanta la geeyay isbitaalka waa aad u cusla ayaa goor dhow loo qaaday magaalada Muqdisho caasimada dalka naha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftigaren ayaa ka tacsiyay geerida ku timid Allahu naxariistay Sheikh Xasan Ibrahim Lugbur wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed waxa uu sidoo kale u cambaareeyay qaraxa la eegtay maalin ka hor ayay ahayd sidoo kale markii qarax ismiidaamin lagu qaarijiyay gudoomiyihii degmada markay gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Cabdi Casiis Salaad Wararka TV-ga caalamiga Shabeelle magaalada Baydhabo shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha